way fariiseen waxay ka wada hadleen qadiyadaha soomaaliya iyo eritreya khuseeya qadiyadahaas waxaa lafdhabar u ahaa in lasoo hadal qaado xiriirka labada shacbi ka dhexeeya labada shacbi xiriir ka dhexeeya waxau ahaa mid isdhexqaada iskaashi ah degaan wadaag ah halgan wadaag ah waxaa laga hadlay waayo aragnimadii labada dal ay lahaayeen ee xagga xilliga isticmaarka iskaashigii ka dambeeyey kaalintii ay lahaayeen soomaaliya ku lahayd dalka gobonimadiisa iyo kaalintii eritreya xilliyadii adkaa ee soomaaliya soo maray wadahadalladii weli waa isii dhiman yihiin laakiin waxaa aad iyo aad loogu nuxnuxsaday ilaalinta karaamada shacab labada shacbi labada dowladood in la ilaaliyo karaamadooda in mawaaqifta taariikhiga ah ee geesinimada ah ee labada dal ay ka qaataan qadiyadaha dowliga iyo heer gobolba la xoojiyo